inuu ogolaado arintan wuxuu yiri walaalayaalow waxba idin kama diidani waxba hee ila villa soomaaliya lagu hayaa moogta haduu waa diiday uu yiraahdo marka la qaado inta u dhaxeysa hadii la kharijiyo gowrn miina loo dhiga la dhaho markuu ka dego gaariga way dhigi karaan nimankan sheekhi gurigiisan ku sinnay kadib guriga intuusan gelin shabaab aad dilay maxaa dhahay adiga you can't say nothing waxba ma dhigi kartid bas wuxuu yiri walaalayaalo waan ogolahay laakiin tala yara ii dhiman talaa ii laaban xoogoo talan leeyahay dadaa igu xiriira nin baa hooyo caynaya ma ogtahay ninka hooyada caynayo hooyada ilaahay ha karaameeyo hooyo cay ma leh hooyada allah karaameeyo hooyo cay ma leh waxaan rabaa wuxuu leeyahay aniga talaa ii laaban waa idinka yeelo taas in ma arkayse la dhameeyo gabadhiin inaan duugno ma arkayse isniinta adiga axadda isniinta ugu dambeyn meelahaasi diyadana waa idinka macnihi ogolaaday laakiin dadaa wax ila leh tol baa jira waxaan u baahanahay in jaanis la isiiyo talada yare ii laaban inaan soo dhamaysto horta sheekh cabdilcasiis sidiiyaa lagu diray baabuur bulletproof ah oo nooca blayska ah ayaa lagu keenay isla noocaasa lagu qaaday life-ka inta aanan soo gelin daqiiqada ka hor ayaa waxaa la geeyey weeliye meel ay dhahaan hotel weeliye hotel weeliye marka lagu simay oo madaxtooyada ay qaaday weeliye ay geysay maa weeliya laga sii qaaday gurigiisa loo diray maxay kula taadi waxaa lagu yiri $150,000 qaado $100,000 rabna inaan ku siino $150,000 qaado gurin waa lagu dhisi $180,000 hormowd baa ku siinaysa $70,000 waxaa ku siinaysaa ma arkaysa macnihi villa soomaaliya intaasi ma qaadatay intaas markaa gacanta ku dhigtid adig gabadha ma dhalino shib wixii qaylinaya soomaali ha qayliso qabiil ha qayliyo cid noo imaan kartaa male wixii qaylinaya ha qayliyaan adiga keliya afkaaga noo qabso culimana ma hadlayso shalaan la hadalnay soo ma ahan okay naftaadana waa badbaadaysaa ganacsadaa tahay hantidaada way kuu badbaadaysaa cid ku taabanaysa male haddaad diidid hantidaadana ma arkaysid naftaadana way maqan tahay gabadhaadana way maqnaanaysaa sidaasaa lagu dhahay hadda ma fahmaysaa waay horta arrinta meeshaasay ku dhammaatay waxaana loogu daray wiilka laga bilaabay beritole dalka waa laga saaraaya warkaan hadda meel ku qoro wiilka wax gubay maalmaha soo aadan haddaad maqli weydaan inkastoo laga gaabsan doono dalka waa laga saaray dibadduu jiray haddaad maqli weydaan waxaan kuu sheegaya waa been dalka waa laga saari rabaa wiilka gabadha gubay waana loo sheegay odayga waxaa lagu yiri wiilkan meeshaan waa lagu dhibay nebi maxamedba meeshay lagu dhibay waa isaga tegay marka sidaasi daraaddeed waa in maarkaysa macnihi rasuulka meeshuu isaga tegay maadaama meeshay lagu dhibay maadaama uu isaga tegay miskiinkaana gurigiisa waa lagu dhibay marka waa dalka waa laga diraaya waay wararka sirdoon ayaan idiin akhrinayaa imaaraadka caawa waa dhammaadeen saraakiishooda ciidanka tababarka u dhammaaday ee qoryaha loo qaybiyey ayaa rag loogu dhex daray oo weliba ku hubaysan qoryaha beeke amka iyo AK-47 bambaanooyin iyo hadda waxaa ka dhex dhacaya ciidankii meesha ku jiray tababarka u dhammaaday iyo kuwii gurmadka u tegay ayaaba la kala saari la'yahay wartan dhacday horta dhibaataa taagan sirdoon waay warka sirdoon waay war sirdoonaa idiin akhrinayaa niman beeke amyo wata iyo niman AK-47 wata iyo bambaanooyin ayaa ciidankii tababarka ay u xiraayeen lagu dhex darsaday markaasaa hadda aad idinla hadlaayo waxaa la kala saari la'yahay ciidankii lagu dhex darsaday imaaraadka iyo kuwii daacadda u ahaa lama kala saari karo waa habeennimo bamkii uu dhacaya xabadii way dhacaysaa balaayaa socota waayahay xaaladda ma fiicna 28 dhimasho ah iyo 18 dhaawac ah ayaa la geeyey isbitaalka digfer madaxweynaha ayaa gaaray isbitaalka isaga iyo taliyaha balayska
حالدا مفعنا وانا ارين حساسيا وانا ارين حسن لغو فشلين ايو هبر قدر ايانا كدن بيسا لول حلقك ايو سلو جوجيو وانا عشر وردع وركاس الدوم ويا سيدو يهيان يكو اخري برت حبض ايكنا عيسو ويهيان ماشا ليكا صدري قارا وحيدي دونا المعلن قلو قيو ياكو صدري ماشا وأدم خوشة كبرية إيشي جاي، مسلا سنتبالو هاي ما إددي يا لايكا دلعي مايا، لايك ما دلني إددي، وجهك أنا نحن كوماتيكنا، سديد يا لباتن أي أدي ماتاي، لايك هاد إنت لوجيا، سديد يتبان نوار داوا، دمنتو ده حل جاي اسمه تعلده، وحكاك سيدرن، وحل كلا ساري لا إيه هاي، عيدا كي الله يسقون حق صي، ماش فايل بالجلا هاي عاوة حالده، هبر قدر مرك ما حيكون عرطي. وركان إنه إسلية سيبيانه والدفاعينا النفط الأهورينا حسن شيخو وقلت دقاء الله بدوننا دولت دقاء دولتنا وما أهن حاف ومقليسي سؤمن يه ها سيبيانه والدين تأنكو في دينه وإلهي أنكو عابده وحكومة دي ملتاريك أنك كعسني دل كان سيبيانه ميا ماركي سمعني أن كعينا أنا حسن شيخو محان أنا محان ما أركي سه problem حكوا عوي problem حكوا عوي problem دذالك يسأبر ميا سوي problem دذالك يسأبر ميا أنا جروا أنا هذا هنا ديك عليه هذا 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 هس هس السياسة هذا هذا أيضا صارن تاي وهاي نضيف فكرنا سوا عطن تاي نضيف فوي يا نضيف فوي صدوه نضيف فكرنا وصدوه وين هنا نضيف فوي ما حكوا تري لا يتقي خذي الله وقت بدل ما